qabiil bay ku taageerayaan laakiin miraha laga gurto hadayaan hadda iska gaarin iyaga hooyo dhahaysa wallahi nin kale ay hooyo dhahaysa ma jirto qof kastiba gurigiisa uu yaqaana qof kastiba suu isu difaaci lahaa qolad uu garabaysan lahaa uu yaqaana laakiin hadday soomaalinimo joogtaa hadday minnimo joogtaa horaad noo dhagaysan weydeen horaad qabiil noogu aragteen horaad maaragta wax walba laynagi sheego qof uga jeclaysateen miraheedii baynu maanta haynaa wiili waa ka digaya anigu wiili waa ka digaya waxaan leeyahay fursad ba haysataane xasan iyo inta uulu wato iska saara dhallinyaro iska saara ciidan ma jiro oo baarlamaan ma jiro oo qof kale oo maaragtay aad wax ka sugtaan ma jiro idinka sharciga gacmihiina ku qaata iska saara ummaddu markay aragto qofku inuu dila naagti haysatay maxay ahayd meeshii madaxweynaha ka ahayd dadkii saara dhallinyaro ahaaye iska saar xasan markaasaad nabadgelaysiin itoobiyana aynu maaragtay xuduuddeeda ku celinaynaa innaguna midoobaynaa dalkana aan idinku aad wax ka noqonaysa haddaad diidaanna mirahedaan sugaynaa sidaas waaye walaa wixii kaladii weydiinaadwa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd ma arkayse macnihii nadiifa yuusuf qaran oo istuudiyaha wareega ee warbaahinta southern media corporation inoogu warramaysay iyadoo joogta qaaradda maraykanka. Waxa weeye muwaadiniin fara badan ayaa doonaya sida safku u yahay baan ku wadi doonnaa in ay hadlaan sida uu xaqa yahayna waan waafajin doonnaa, inkastoo ma arkayse rabbul caalamiin uu xaqsoore yahay. Haddana waxaan isku dayi doonnaa dadka in aan ma arkayse u siino siday usoo kala horumareen. Waxaan arkayaa ma arkayse UK oo ma arkayse macnihii soo wactantay ma arkayse waan isgafnay ama waan isweynay, waa ku celin doonnaa. Dalkan waxa weeye dad u naxaaya hadday jiraan, xaaladda meesha ay maraysaa meel la dhaylasan kara maan sida xaqiiqada ah. Dalkana haddii 2007 lasoo qaxay tookadan, haddii Masar iyo Itoobiya gudaha Soomaaliya isku fara saaraan, qaxa sida uu noqon doono kolley dad qubara ah ayaa nooga fara dhuudhuuban, iyagaa sheegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soomaaliya ayaa haddana inoo soo baaqday, Soomaaliya ayaan soo wacaynaa, aan wacaynaa, soo qabanaynaa haddii ma arkayse ay jawaabayso Soomaaliya. Janis baanu siin doonaa iyaduna ma arkayse macnihii muwaadin baa naga soo wacay, lab iyo dhadigku yahay ma ogi, waan eegaynaa haddii uu joogo, hadduusan jooginna waanu maxsalaamayn doonaa isagana. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya ma jawaabayso. Waxaanu aadi doonaa dhanka iyo ma arkayse Sweden. Sweden ayaan arkaa oo ina soo wacday, Sweden iyo Nairobi. Nairobi ayaan ku hormarayaa, sidaasuu xaq yahay. Nairobi Kenya ayaan ma arkayseen rabnaa inaan jaani siino xaaladda meesha ay marayso ayuu doonayaa. Walaalkayow, studio warbaahinta Southern Media Corporation ayaa toos ugu xidhan tahay, dad ayaa ku dhagaysanaya. Xaaladda dalka maxaad ku darsan lahayd ra'yigaaga? Maal aadan waa ku salaamay maxamed aqanaa la yidhaahdaa South Sudan aan kaasoo wacaya. Aada baan kuu salaamayaa adi iyo dhagaystayaashaada iyo daawadayaashaadaba iyo soomaalida dhammaanteed aada baan u salaamayaa. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, soomaalida niyow dagaal aysan xamili karin oo maaragtay meeluu ku dhammaanayo aan la garanaynin baa dhex bartanka uu xasan ka dhex istaajiyey. Marka aniga kolley sidaan ugu arka Masar oo maxaan ku yidhaahdaa Itoobiya meel ay ka gasho iyo Janis ay maartay maxaan ku yidhahdaa markay biixireelkii Niil markay buuxinaysay oo Itoobiya ay Suudaan inay usoo dhex marto oo meesha ka duqaysa ay rabtay, waa arrinta ayadeed ay ku fashilantay, ayay waddo waxay ka heshay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka waddo ay ka heshay marka maraakiib iyo ciidamo oo badda la keena iyo xariyooyin militari ayuu rabaa marka inuu waddanka ka siiyo. Taasna Itoobiya way ka hanaaqaysaa oo in ciidan masaariya uu Soomaali imaado Itoobiya way ka hanaaqaysaa. Marka arintan waa arin qatara kolley Soomaali Ilaahay baa u maqan. Aniga kolley ninkan Soomaalida dhanna way fiirsanaysaa, qabiil qabiil iyo waxaan loo joogin bay maarta ku mashquulsan tahay. Laakiin asalka markaan ra'yigayga iyo maarta qiyaastayda yarta aan cabira, meeshaan waxaa ka soo socoto Soomaaliba awal jiri jirta in la yiraahdo. Marka in adiga dushaada lagu dagaalamo, maxaa marka aad ku bedelato adduunyada? Ilaahay wax lala yaabaa la arkay. Dowladdii farmaajo 5 sano ay joogto, hal dowladood iyadoo dhahaysa maaragtay kaalmo nasiiya oo waddan hebelkaaliya naga celiya dhahaysa, nin dhan oo madaxweyne oo meelaha la wareeganayo oo wadamada ugu liita maaragtay
كوريغا يوداي مركا كالي ودن هبل ايتوبي كالي نغيري داي اتونكا مسكاها لاستمارا يمارتا قفرد بالاستمارا يسياسة دبلوماسية بالعيارة ورنكا محاكا قلدن ورنكا صومالي بحيو في سنة ورنيو صومالي اذنو الهي با امقن انا يعرفت دايدا واح او عن كتل ما مقرن معي وي لكن دل كان اولو دالنا يدد كيسو صومالي يدقال ما قادة كرتمانتي دقال كان هذا معني مدح اللوك قليناي صول لقا ما باقسن كرين واح لقا باقسن كرين و واحد لقى باقسن كري من كان واحد هيشيس وصاق قلا إيه واحد قرشه وكده معزين هاي دتك ومشيها دت ويدينا مرها علماء ويدينين وذي رقمات بان ويدينين مركه ومد الصومالي ديني ويديس مرتو ومن كان واحد قلب وصاق سمين هاي انت على قف في السنة يا والله صعب تمية مدعويني يا دول لا دول هبل كده قال ليه مركه وربعين سوق بني مره وإذا عادي إني ورئيستان مارتي وابلود دي ديبه مركه ماشان واحد كلا كصعود waxaa kala ka socda ninka ana sidiisa banaanba Soomaali maaha Hassan Soomaali maaha Hassan waa nin Kenyaati ah ID Kenyaati u leeyahay waa loogsoon yahay marka Soomaalida markii ninkan uu banaanka uu ka qaylinayo afka uu warta ka sii deynay Soomaalidu u kaambeen gareenayso afka maartay maxaa ku yiraahdaa birmada Hassan Sheikh Dheysi kullay maanta ayaga jiritaankooda qeylqeyl ku jiree meeshii adduunyada ee sidii ugu noolaan lahaayeen aan iska raba ما ماشي هو كوينتا هبر جدير ياب قاليو رعوين يمحقو يلا شكلا هو كوينتا إن أذيك الدنيا دي أي كودل تقالنت إن أدمرك محقو يلا مركاتك النقط هاد كله يسومالي واليس ورئيسن دونا واحد بدن با شكلا تقال هادو بالعودة با وش هرو يبدا على شكلا يي شكلا ما بهم با أنا قري أيه تقال هادو بالعودة وي إتوبينا دبلوماسية يمحقو يلا إيه تقال توسا أنت كده حسنا ويكارو رئيسا وحول بنا ويكو أديك سنة إستا وي إثيوبيا الرقان سجدان أرجع نيمانت صحيح حاسي مرك وكرد عي قاهرة شلي لكن الشعب كصوماليات من مدوبي كران دجال كان مو مدوبي كران مصر هديلك كانوا مسوى لك رصفان دونان رأي قاعة أذنو الشعب كصوماليات والك الجيي ووالك الفجوي ووالس كدري حسن أنت وي معدي قبيلة ويل بجبارنتي معناتا عد سوغر من مرهن عد سفيرين مرهن شعب كصوماليات ومركي هاتا بدو ايو دالكو دو واحد لغشي سوغر من جري او ميلو البكاولو على لاسي جري عانيق كلي للانجر تصوماليات ان وعي قرين فربضان لسمايو او مارتي دبك او ده قارو او ميلو البمارتي ارنتاس اي كسو بحضا ويفوقتاي كلي عركتي ده هادو صومالي انا بغتيان معناتا امي دوبي كرت way ila adagtay laakiin dadka damir kala inay kaan oo dadka meel walba laga ololeeyo oo gobol walba laga ololeeyo oo hal fir lam noqdo oo baraha bulshada lagu wada xariiro oo maartii aragtay midaysan laga soo jeesto ninkan sida ninkan hata madaxtooyada laga galaba fiicanba aniga waxba ila fiicanba ninkan tuulaan toosa intee dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadaan oo ninkan toos loo weeraraba fiicnaan leed asagal inta Itoobiya la gaarin asagal lagu jeesta fiicnaan leed waa keenay adiga wadankaada in lagu qabsado oo shaatigaada gurgurtanka garso ama gurigaada iyo warninaagtaada rabaa adiga gabadhaada hoomo Itoobiya fatay u jeeda badan oo Soomaali xagga ka sii jirtay u jeeda xuduud badda meel oo labada wadan dhaadooda ma soo mareys maxaa keenay sheekada sideeda banaanba maxaa keenay Soomaalida inay su'aashaas leey ma dafiyaan ida adii dadka barnaamijyada ka hadla waxay daayaan Soomaali iyo Itoobiya bad isku hays aqligan waxa ta ka waran waa nin wadankaada iyo badada ku hays ila adiga warka noocaas soo gudbinay Itoobiya ba maartay arla inay bada ay wax kareed oo bada ay Soomaali ku haystaan laga dhigaya marka arintan abuu waa fogtahay waaye laakiin su'aal kale hadaan ku weydiyo Itoobiya hadda macnahe bada yaani wali toos macnahe uma soo abaarsana way goodinaysa wixiid bay sameeyneysa xaal iyo xog waxbay sheegaysa laakiin hadii Masar Soomaaliya dawladdi Soomaaliya Masar haday keensato Soomaaliya gudeeda la isku farsaaro hadii Masar laga adkaado Itoobiya badda way galay Soomaan iyadoo bursanaysa Masar cidna ma weydiinaysa badda ha laakiin abeen kala dhaab aadano fiiri hadda markii shirkiga Turkiga uu soo fashilmay wasiirka arrimaha dibadda oo fiqh nin kala dhaha wuu hadlay Cali Balcad baa ka daba hadlay idaacadiis oo dalka Soomaaliya oo warbaahinta waddanka ay lehed iyo dadkii Soomaaliyeed inuu wareysi siyaasada ma ogolo
ومركا وحسن شركة أرنتان أسجع كنسلي ويفتح هاي هلقي إنجليزكا أبي أحمد مركو أرنتان كل واقعين وحيهات ومركي أو إنجليزكا أبي أحمد يهلق أبارها إيه ودمدا مارتي أو أبارها يكون عين إيه مارتي إنجليزكا تاجيري إلى ده هاي أبي أحمد شركة سالك وضع قيب قري حسن والله صحيح قرن كان لوجي جيدي أبي أحمد مركو صان غضي وهو مركا كل واقع إن دل بقول iyo 4 million ay dadkiisa yihiin oo marka bad iyo aan loo haynin oo dadkaas dhan ay gaajaysiin wadamada oo qeyraadka ka buuxin ay diris la yihiin dadkan ay mustaa inay marka bad iyo meel ay ka lumaystaan inay helaan xilligaas uu ku dhawaaqay xasan qarinkaas waa laga haystaa ingiriiskaana marka official-kan ay gali meel ugu babbixi karana ma laha waa meermeerinaya marka turkiga iyo meelahaas uu kula meereysanaya marka soomaalida inay runta u sheegto oo isku soo baxdo oo qabyaalada ay ka tagto baahasha fiican ninkan abi yahbad waxba kaala ma jiraan waan in oo waxba si raadsanahay laakiin ninka baahasha ay naga la jirto oo toos in loo abaaro la rabo waa ninkan wadanka meesha fadhiyo oo fil Soomaali fadhiyo way ugu dambeyntii walaal qaliya waxaas kale ugu dambeyntii walaal qaliya waxaas kale waad ay dhameyso aadna aan ku kala aan ku raaciyo waxa kala jirta in hatta Ethiopia markii shirkaas uu soo dhamaaday ay idaacadii iyo dalkeedii ay la hadashay oo baashii si fiican bay ku socotaa ay leedahay fil Soomaali wax war oo ka soo baxay malee dadkiina waxba loo sheegaynin waakana waa la aaminsan yahay marka Soomaali fadhiga ka kacda haday rabta adduunka inay ku noolaato ani intaas ayaga hadalla aad baan ku salaamayaa saaxiibta kala u deynaya ugu dambeyntii hal su'aal baan ku weydiinayaa walaalka isaga waxaan u maleynayaa waa warkiisa inuu dhameystay markaysa waa una mahadsan yahay sida fiican uu u dhigay sida xaqiiqada ah waan u mahadnaqaynaa biidni ilaahay baari sida qiimaha iyo qaya leh uu inoola wadaagay fikradiisi markaysa ingiriiska dhowr jeer aan ismaqalnay studio warbaahinta Southern Media Corporation ayaa the life tahay mas'uul sare markaysa xaaladda dalka waad u jeedaa sarif uma baahna maxaad ku dari lahayd adigu laxankaaga ciidamada masar hadii soomaaliya la keeno dhaxdhaxaadin miyay noqonayaan ma nabadii baa noo soo degdegaysa mise dagaal baa dhacaya raayigaaga muxuu yahay halo halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam raayigaaga muxuu yahay haddii masaarida ay timaado caana iyo keeg miyaan cunaynaa mise dagaal baan u galaynaa haddaan soomaalinahay raayigaaga horta waxaan salaamayaa macallaadan iyo bulshada daawanaysa salaamayaa intaa marka aan kaga gudbo horta Soomaali waxay tiraahdaa hal dowli ah midig xalaal ma dhasho Ethiopia iyo Soomaaliya badka wada hadlaya taas horta xaaraan ahbo sababtoo ah badma waxa uu aan karnaa dhulka hadda Ethiopia naga haysto baaba ahba dhul caalamku aqoonsan yahay dhul lagu murusan yahay maadaama dhulka lagu murusan yahay oo Soomaali Ethiopia dhul ay ku murusan yihiin oo yahay caalamku aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay madaxda hadda joogta iyo madaxda hore soo martay ee tan ama dalka ee dhulka Ethiopia naftarkeeda dacwo ka geliyaan si ay dhulka dib ugu soo celiyaan mid ay ka mid noo abad Soomaaliya Ethiopia abad ku haysta ahna taa horta ma wax xayna taa iska wakiil laabon telefoon ku telefoon ku xiru dhaw walaalkeedo raali ah codkaaga nadiifna ina soo gaaro doodu waa muhiim dad fara badan ba ka faa'iideysanaya insha Allah ku soo aad yaa marka madaxda hadda joogta dalka xukunka hayso waxa loo baahan yahay in Ethiopia badda kala hadlina ee dhulka Ethiopia nooga maqan kala hadlaan ee caalamkana ku dacwayaan meelaha lagu dacwaynayo ku dacwayaan taa waa qodob midda xigta masari haddii Soomaaliya nabad ilaalin u imaanayso maalinka anaga nabad ilaalin u baahneen ee Afrika waxa uu yahay Ilaahay ku idmaayo wadamadan Afrika ee East Africa iyo Uganda iyo Burundi iyo wadamadii kaleeto ee waxa weeye ciidamada noo soo diraayeen maalinkaas ee masaarorta ciidamada soo diray laadana nabad ilaalin maalinta ee nabad ilaalin waxa weeye Soomaali u maalinta horta masaaradana danay wadata wadantay wadato waxa weeye nimanka Ethiopiaanka ah maadaama wiiga Nil ay xireen biyo xireen weyn ay sameeyeen biyo ka dhawjiyeen ayadoo danteeda fiirsanaysa Soomaali danteeda kana aragtay Soomaalina waxay noqotay wadadii la mari lahaa ee Ethiopia loo mari lahaa noqotay marka haday Ethiopia iyo masaare ee Soomaaliya ku dagaalamaan de waxay noqonaysaa Soomaaliga ooskii labada maroodi ku dagaalameen meeshii labada maroodi ku dagaalanto oos baa ku baabay noqonaysaa marka Soomaali taadan ugu jirto dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeedna waxa loo baahan inay masiirka Soomaaliyeed iyo dadka ee masuulka ka ah inay u dhaarteen ee kutubka jaamacada u dhaarteen inay ilaaliyaan loo waayay waa garanay taas
سؤال كوي دينا يوحي تاي مركز أيه. دولة الصومالية محابدنا أو جرة دقال كان حدي الصومالي أو كنعو محابدنا أو جرة دولة الصوم وحدنا أو جرة ملعن وكلية عيب يفعل عمى يقع يأبارة يهدو إلى كويت ما اللقاء هذا مالي واحد السكريد هنا هو قنتال نوع ودبي مسارات وقت نمكة روشكا بي وحل الله ذا يشك هدو إلى كويت روية قعصار الله ذا هوبكي وحكي يبسطها مرقى هوبكي رو يقرأ وقراءة مثل ما ذا بالسكو هذا يكسدور هدو إلى كويت معنى مكان روش تركي يشك إتوبيا كان وعبت هديارة درد فبروري تركي كجا برقدارك مرقى وحا وحن غريسة عوزكي ماشي لأمرو دي كودة قالمتو عوز باكو بابا مرقى صومالي عوزكي بابا اي نخونا يا مرقى صومالي بن ومجرتو مرقى صومالي انو فشل انو هالميان بغادينا مرقى انو كغفة انسانة جانس كان مدى عن بغادينا وحيتا ورنا ليرادة حكا عان مظاهرة دي حصل ميان حدو الى يكونو يا مظاهرة دي دان وحوي هاوضان يا قوسنين مدى حكتا بضحنا الصومالية حقيقة المرقى لقى عملو واد دمير كي حملا عدا كور بعد دمير وحيرك علي شكال عدرو دمير بعد كور حير عنو وحاها يوري يرفقي مرقى سالي يرمد ماشي جوغي لو لما لكان حمارا فقيا حديث اللي ماذا جرين دمير كو عوي ونغ الله فقيا وعالم ونغ الله أنا بقول وين كمان نقول الله مرك إن مكان ما لحظة هدي لي هذا محاد بنو إذا كجرا دجال كان إثيوبيا يو مسار هذا الأحمر هاي وح كجرا وما هيان كريه إن مكان دم جديد وح بنت مريان يروى محاد عنا محاد عنا ويا مرك سيد العجل جد شعب كسر ما لدينا سكوت أشتان قرب جوك تسكوت أشتان هدو إلى كويت ما خاران العروري نلير ولا تاجر هدو إلى كويت ما نمك حلو لو طور مش هذا كلام ريالا نمك أنا هذا arkay sidda mujjidid iyo wixii koreeybo iyo odayaalka waaweyn oo barnaamijka ka dhex fadhiyo wallahi lacadeema ku dhahay wax weyn dal Soomaaliyeed ay saxaynin kaliya waxay hayaan waxay cunaan waxay jeebka ku ritaan dhunay booban qabuuriya la faaga bal maxaa hare aadna qabuuriya di la faagaay maxaa hare badiyaa la iibina dhulka la iibina maxaa hare mid aqta macalaadana inaa ka waraysiin kala baaqana garacad naftirkeeda arrina ka taagan oo dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya waa ku rajis inaa ogtaa kala maaqan marka wadankii waxa weey waa xaraash maadaan wadanka xaraash yahayna anaga Soomaali anaga dhalinyara dalkeena ina qacno dalkeena aan difaacno aan cadawga ka dhacsano aan xuduudana xirano taas loo baahay laakiin madaxdan in lagu tashado maan in laga warsugo maan anuu hadalka dheereen maay macalin marka dowladda ku idma dadka ka kacan dhalinyarada hadda galmaan dhalinyarada hadda xaraada hal su'aal hal su'aal oo tusbaxa ii haray oo isku xirxiran hadii Soomaaliga dagaal waayay aragnimo u leeyahay way soddon sano dalka dagaal ku jiray dagaalka masar iyo etiopia haday ku dagaalamaan gudaha dalkeena somaliya xajmiga dagaalkaasi maxaad ku qiyaaseysaa makan qaza makan ukraine makan iraq makan yemen makan libya dagaaladiisa aan soo gali jirnay burburkan anaga aan is burbursan jirnay kii goojacad hadda u dambeeyay markayse iyo dagaalka etiopia iyo masar haday gudaha somaliya isku dagaalaan midkeeba cuslaanaya dhalinyaradana waxa tiri haka caano ha mudahraadaano kuwii hadda bajaajta 350 looga dhigay ayaa xabad afka laga geliyay xagee ku mudahraadaan dhalinyarada macalin dhalinyarada hal halba u banaa horta halka u banaa waxa weeye dad ilaahay ku ruuxay inay horta dagaalamaan dhalinyarada markay dagaalamaan dhig badan daadiyaan baadu ilaahay ku ruuxay hormar gaarayaan anigu dawladdan waxaan argacaliye waxaan dawlad ma aha dawlad isku sheeg waa burcad maal isku timid waa taa marka xagga kaga gudbo ayar gacaliye meeshaan dawlad ma taalo laakiin dagaalka su'aasha ay weydiisay ma dib ugu laabto dagaalada qasa iyo ka Ukraine iyo ka Falastiin iyo ka Suuriya ka dhaca